hanjabaad iyo digniin isku lifaaqan oo maalinnimadii shalay ahayd uu maxamed abiib u soo diray somalilan maxay uga dhigan tahay xildhibaankan laga soo doorto gobolka awdal ayaa si weyn uga soo horjeestay isbahaysiga wadani iyo kaah waxaana uu israaciyey mucaaradkii isaga la jiray iyo maxaafidkii ay kala aragtid wanaayeen abiib oo cudud ku soo bandhigay buurame ayaa sheegay in xildhibaannimada somalilan aanay waxba u tarayn soo quureedna aanu u qaadaynin deegaanka uu ka soo jeedo ee ku metelo golaha wakiilada somalilan haddaba aragtida gooni ugoosadka ah ee maxamed abiib ma dhalin kartaa kacdoonno ay iskaga hor yimaadaan somalilan iyo gobolka awdal ma waxaa jira heshiisyo cusub oo dhex maray jabuuti iyo soomaaliya oo si weyn loogu eedaynayo xildhibaankan inuu xidhiid la leeyahay abiib halkee ayay ku dambaynayaan mustaqbalkiisa iyo taageerayaashiisu maxayse hanjabaadda iyo digniinta isku lifaaqani uga dhigan yihiin somalilan warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa dhambaal uu dhagaha ku jaray mucaaradka iyo muxaafidka maalinnimadii shalay ahayd kiis qaran dumisa oo xildhibaanka kan lagu soo oogay toddobaadadii aynu soo dhaafnay ayaa golaha wakiilada ay u soo gudbisay xeer ilaalinta qaranka taasi oo ku eedaynaysay inuu soomaaliya xidhiir la yeeshay jabuuti inuu gudaha somalilan ka difaacay oo uga hiiliyey iyo inuu ku digtay jabkii ciidamada milatariga ee somalilan kasoo gaaray laascaanood qodobada ugu waaweyne uu xildhibaankani ku eedaysnaa xasaanadana lagu waasiinayey ayaa kuwan ahaa waxaana la saftay dhammaanba xildhibaanada kasoo jeeda gobolka awdal ee ay isku haybta yihiin hase yeeshee khiyaamo ayay ku sameeyeen mucaaradka somalilan xildhibaan maxamed abiib taasi oo ahayd halkii ay ka burin lahaayeen kiiskiisa maadaama oo ay aqlabiyadda haystaan iyagu ayay ilaaleen tanina waxa ay ka dhigan tahay xilli kasta oo xildhibaan maxamed abiib iyo mucaaradku iska hor yimaadaan inay soo cusboonaysiin karaan dacwaddan ay ka soo gudbisay xeer ilaalinta qaranka xildhibaanka kan markii uu ogaaday maamuuska xayuubintiisu mar walba inay diyaar tahay maxamed abiib oo magaalada buurame ku sugan ayaa soo diray dhambaal hanjabaad iyo digniin somalilan oo dhan ku aadan ah taasi oo uu isku raaciyey mucaaradka iyo muxaafidka isaga oo sheegay inaanay isdhaamin maadaama oo ay dacwaddii laga soo ogay meesha ka saari waayeen ee ay miiska hoostiisa dhigteen taasina ay u muuqanayso mid isaga lagu cadaadinayo si uu mucaarad uunu ahaado urur siyaasadeedka ka ah oo uu ka tirsanaa xildhibaankani ayuu si cad uga soo horjeestay xildhibaankani kadib markii ay isku biireen oo kale ah mid ka mid a ururadii ku foosay doorashadii dhoweyd iyo xusbi qaran dhawaaqa xildhibaanka kan iyo saluugga saami qaybsiga ee gobolka awdal ayaa uga dhigan somalilan dhiillo ka timi gobolka inkasta oo abiib si weyn loogu eedaynayo inay gacmo shisheeye ku shaqaysanayaan oo ay soomaaliya iyo jabuuti si weyn ficiladiisa iyo hadalladiisa saamayn ugu leeyihiin balse garnaqsigiisa iyo qaabka uu u dhigay ayaa u muuqanaya mid ay isku seegi karaan gobolkan iyo somalilan mucaaradka iyo muxaafidka ayaa uu ku tilmaamay kuwo aan isdhaamin hase yeeshee isku haysta kursiga somalilan ugu sarreeya un ilaa iyo ay saamigii gobolka awdal iyo kiiskiisa go'aan ka gaadhaan aanu codkiisa iyo taageerayaashiisa midnaba ku taageerin marka laga reebo saamaynta ay jabuuti ku leedahay gobolkan iyo inuu xuduud la leeyahay awdal ayaa laba daran somalilan kala doorsiinaysa inay hesho guddoomiyaha golaha wakiilada oo gobolka sool uu saami ahaan u leeyahay iyo inay waddadii laascaanood martay oo ah mid furan gudaha somalilan ay marto waxaana iska daba imanaya saluugga saami qaybsiga kuraasta dowladnimada ee somalilan ee gobolka awdal ee galbeedka somalilan ku yaala ka imanaya arrimaha garnaqsiga maxamed abiib kor u qaadaya ayaa waxa kow ka ah maalintii uu isu soo baxa ku sameynayay magaalada buurame ee xarunta gobolka awdal waxa uu muujiyey waddaniyad iyo somalilan jacayl isaga oo sheegay in aanu metelin qofkii calanka la sita oo aan ahayn kan tawxiid kale ee somalilan ka babanaya guudkeeda 33 sannadood ee ugu dambaysay marka la eego hadalka duurxulka iyo digniinta isugu jira ee maxamed abiib qorshaha geelle iyo xasan sheekh maxamuud ee ku aadan awdal iyo saluugga uu ka qabo dastuurka iyo saami qaybsiga somalilan ayaa waxa kor u sii kacaya walaaca gobolkan laga qabo iyo sida ay somalilan u sii kala fogaanayaan magaalada laascaanood howlgalkii calanka buluugga lagaga taagay 2023 ayaa waxa uu socday in ka badan 10 sannadood booramena waxaa laga arkayaa calaamado muujinaya in lagu wado waddadii mid la mid ah marka la eego hadalka duurxulka iyo digniinta isugu jira ee maxamed abiib qorshaha geelle iyo xasan sheekh maxamuud ee ku aadan awdal iyo saluugga uu ka qabo dastuurka iyo saami qaybsiga somalilan
ayaa waxaa kor u sii kacaya walaaca gobolkan laga qabo iyo sida ay Soomaaliland u sii kala fogaanayaan. Magaalada Laascaanood, howlgalkii calanka buluuga lagaga taagay 2023 ayaa waxa uu socday in ka badan 10 sannadood. Booramina waxaa laga arkayaa calaamado muujinaya in lagu wado waddadii mid la mid ah.